Gabba das? You're Gabba das? Where am I going? Thank you. Somali. هاي رهيبة أول كان كان حلو كان عني من حنونة يا سنو قيرني يا عالو تشخاق السلام عليكم ولعليال السودو هذا أدنا مقال عصب مقال كان وحيا وبضن باني تسيدونا أرتو وحان تيقنا صدح إشاد تورونتو أنا لبكرة هبلاد وحا تيقنا حفلتي أما رايات ما لوران كرا anyways concert كي سلطان سرر أو مركي غوريس أو كندا إيمادي مركي سيقان تيقنا حفلة ديسا إميكا ساور كسين مول كي با إماني جمعا كبحني أروا مالكن ومالك ترونتو كو كمي ديها كو وين so أفر ساعدات ما والاي سا سو دور دوراني لغيناني منشن قرح بادن ما هلني أو restoration and hardware لإرادة أو ترونتو مالكا كدحيالا وحال مدى بلدن لفتيكي سبا it's so big and beautiful couch كلاهات مالاها وحبين شان كونو دولار like it's so expensive لكي ماش وانير دوه because ومال عادي عادو قرح بادن so دا ترونتو اتكتين صافيري ماشا عمتادو عادي باهاد والاهي سان نومسي عجبين قالنا واهاد لكن I guess وحبين دا ماش شرحادة يو vibe كي وحاس ودن با and ساس بتاسد راد بقالو تاي نعم so إمي كوا بانتي لبا ترونتو أدنا وان بحنا عاوان تجدونا إن شاء الله سودان سادر كونسرت لكن إنتا كهار مول كان تجدنا السلام عليكم والعليال مانتا وحان جوغا ترونتو وحان او إمانا يعني لبا هبلاد او كلي سودان سرير كونسرت كيسي so yeah ترونتا عن جوغنا الحمد لله شل ما يمنع actually وحيابة يرب ماني دو بشرة طالع سوق مول كان تجني مول كادو ساسو دوزور نه بريا امي كوينس ربيسني وير بحنا كونسر كوا عوا and امي كبس وحا يرتجنا سوقا وحن تجنا استر ريستوران الصومالية ده لوي قناة ترونتو كل بقوة كراجر لكن كعب عندي كعب يجي قبصته مركانا إن شاء الله عاوة دبان سو نقلنا هوتيلكا وحان تيقنا ميل آيلاند بارك لإرادنا أو دي ترونتو لغو يقانا ولي أن تيقين It's really nice مانت ودر كونوا ودر آلي أدو ونكسن So yeah وكاس Welcome to Toronto إن شاء الله وحان يدو بكروني دو بدونا كل بدي سلطان سرير كونسرت وحان دو بكروان دو بدونا لكن داد بطن بماشي جو بدونا So we'll see لكن ويكند فلوج بني دبي سو شالي باي مانا مانتا وسبتي بري مانا غنانا يس لحظة اسكتوا صعدوا ها سوا كاس قبل هي رايق روح بدنا الى السعودية ما شاء الله قبل داس يا قبل داس وين ام اي جوينج I was craving for this, yeah. No, this is, it's not pineapple, it's, you know the cookie? Oh, this is the pineapple, sorry. Yeah.
markastan torontan tago hadda ister madafo wan taga imika markan laba goor baan tagnay maalintii sabtida concert ka iyo maalintii aan soo noqonay cuntadoodu waxa weeyaan ash ala maan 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 masha Allah so well done markasta waan tagaa waa ka saxnaga aan qaadanay xaniid baan qaadanay wrap ka xagaas oo sabayad lagu sameeyay iyo butter chicken so good masha Allah bas markaan dib soo cunteeno waxaan ku noqonaynaa hotelka markaana waxaan tagen isku diyaarinaa concertki walaal yar soo imi kuwaan diyaarinana anigu horta aan ku bilaabo mayhi professional makeup okay waxaan yaqaan oo ma sameeyaa markaan soo dhigo video makeup anoo marsanaya gabadhu ma isoo qoray goran sidan sufiyaan ma sameen sidan kar sufiyaan ma sameen guys I'm not a professional waxaan yaqaan ma na tusaya but video gan waxa nee duubay aniga makeup ku marsanaya sababta nee duubayo بس waxaan doonaynaa inaan soo bandhigo businesska inantana makeup ka ii soo dirtay bil khair beauty instagram ba kaydi kirtiin meel kasta aad weeda joogtiin waan makeup ku waan soo diray waa very very good quality guys anigu professional may hii laakiin waa very good quality fadlan tijaabiya adaa kenya joogtiin nambarka waa kaas xagga hostan ku soo qoray adaa canada joogtiin nambarka kana waa kaas adaa london joogtiin ama uk ama adaa joogtiin meel kasta aad iyada instagram kayga wala xiriiri kartiin iyada anigu soo diri meel kasta aad iyada joogtiin amazing makeup kolebe video ay kale waan duubi doonaa and ano alaabtida marsanaya but I love it orta lashes ka oh my god waxa had natural lashes aad iyo aad bay cajabiyeen indhahaaga markasta marka xirto lashes oo the artificial ah indhaha ay casaada but laakin kuwan ima dhibin and I loved it so yeah fadlan soo tijaabiya la xiriira xagga naas axmed baan ka soconaa ka dhaha always supporting a somali business adaa rabtiin inta businesskiina nii soo bandhigo channelkaygana ila soo xiriira adday tahay de wax aan xiran karo ama de wax aa igu taqaantiin wax kasta ma soo bandhigi karo channelkayga so anyways waa kaas makeupkii si qurux badan baygu soo baxay imka furuur hegan samaysanaya laakiin xamuurada waxay ii soo dartay oh my god malaha 10 xamuuradooda different colors oo furuur hegan ma dhibin anigu waa ogsihiin very sensitive skin baan leeyahay fiidiyooga aan ka hadlayo finanka wajigeyga sanadkii hore igu soo baxay soo daawada laakiin waa markasta waan iska ilaaliya waxaan wajigeyga marinayo anyways waa kan sanbi igu soo baxay beautiful la xiriira insha Allah xagga naas ma ka soconaana ka dhaha kii walaalayaal sambu makeup kii u soo baxay xamuurada marsaday magaceyga ma xasuusana laakiin wanted to say and the lashes are amazing okay guys in a marsha saacadu waxa weeyaan 8:00 bay u dhawdahay maash waxay noo jirtaa 20 minit so let's go waxaan soo waxaan dharkan si toona yar tusi doonaa laakiin jewelrygayga xiranahay sawirkasiin arwelo line gacanta arwelo gacanta lama arkayba gacanta arwelo xamuurada waxa weeyaan bil khair lashesko bil khair sawirkasiin masha Allah waa inaan UK joogta makeup line somali own beautiful waxa weeyaan natural lashes xamuurada bil khair anyways Let's go guys.
Tu travailles avec moi là. C'est mieux la nuit. We love you. Next time.